السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج قابن أو عيلية ونقول دونا قرال إن شاء الله لقد يارين دونه صحفي وري لنشوف عداءها أو صومري صحافة الصومالي دو أردن دول الصومالي دنا إيه بدن عان كان نقضي كل أنا جاي بدنا كتير أنا كسبوا قارين مسرح حاجة صحافة يور بعدين تبع الله نحرسته مصطفى حاج نور أيوها مصطفى حاج نور سياب فربضن ayuu ugu soo shaqeeyay idaacadii af Soomaaliye ku hadli jiray oo ay ugu sheesay la idaacada BBC da markii dambena kulli halgamadii kala doonaa ee lagaga soo horjeeday nidaamkii Siyaad Barre ayuu kaalin weyn ku lahaa Mustafa qof ayinkii abuu ahaa qof sidee ku soo koray buu ahaa qof hawl intee leeg soo qabtay buu ahaa Cabdi Jaamac oo kamid ah dadka wax qora aqoonta leh oo ku nool dalka Ingiriiska waqtigan ayaa waxa uu diyaar u yahay in uu soo gudbiyo oo uu wax badan ka qoro Allahu naxariistay Mustafa Haaj Nuur taariikhdiisa aad baan ku soo dhaweynayaa ya Cabdi waad mahadsantahay Cabdi soo dhaweynka sukow waxa doonaysaa inaad buug qorto oo aad soo wado macluumaad intee leeg baad ilaa hadda haysaa goorba hawshan ay kugu dhalatay oo aad gudagashay waad mahadsantahay mar labaad Cabdi hawshan waxaanu aan hiiga ku hayay muddo dheer inaan maaragtay alaan xariistay Mustafa Haaj Nuur oo sidaad ugu baad carabaabtay ahaa suxufi weyn ahaa siyaasi aqoonyahan madax higooyin badan lahaa oo qof keliya aanu maaragtay wada mar wada heli karin inaanu buug ka qorno aniga iyo dad kaleba keligay maahe laakiin hadda unbaad moodaa inaanu arintaa sidii aanu u fulin lahay aanu jidkeedii ku joogsanay marka hadda waxaan doonaynaa inaan ka bilowno qoyskii oo magaalada degan bal inaanu interview garayno oo waraysiga ka qaadno halka ku ogaano dhalashadiisii barbaartiisii iskuul tagistiisii shaqo galistiisii ilaa iyo dee ma garanaysaa dhimashadiisii marka hadda waxaan u oran karnaa waa bilow waa bilow waa Mustafa Haaj Nuur taariikhdiisa dad badan kulley waa laga helayaa marka xaglacaynkii abaad ka ururinaysaan xogahaasi ilaa sideed u soo ururinaysaa waxaanu ka bilaabi doonaa hadii ilaahay dhaahdo isagoo magaalada Hargeysa ku dhashay dhalashadiisii iyo barbaartiisii malcaamid tagistiisii iskuulladiisii kala hooseeyay kala sarreeyay iyo markii dambe shaqo galistiisii idinkoo wax badan haddaad urfaafinta tihiin khaasatan tifiga qaranka iyo dowladda aad wax badan ka ogtihiin inuu director ka ahaa ama uu maamuli jiray radio Hargeysa marka way soconaysaa ilaa iyo taariikhdiisu ilaa dhimashadiisi ayaanu wadi doonaa insha allah korbeynti aanu cabdu waxaan aada u xusuusnahay dhimashadii Mustafa Haaj Nuur barnaamij laga sameynayay waxaan dhegeystay Cabdullaahi Haaji oo ragga BBC da ugu cadcaday anigu aan soo gaaray Cabdullaahi waxaan qirayaa wuxuu yiri Mustafa Haaj Nuur waa shakhsi aan si walba ugu dayday buur ee haddana aan gaari kari waayo wax weey deeqsinimo yani qofka loo horoto ugu qaalisan Cabdullaahi kulli aqoon badan buu leeyahay ma kulantay isaga haye 2012 baan London ku kulanay Cabdullaahi ma aha dadka reer Soomaaliland khaasatan kuwii halgankii loogu jiray dib xoreynta Soomaaliland dadka xilligaa noolaa ma weli nool sida ay u haystaan waa nin si aad ugu duwan Cabdullaahi waa saadsigtay waa nin generous oo faxala aadiyad London baan ku kulannay aniguna magaalada Bristol ay dhahdaan ka yimid xarimaan wada ayaanu maalin wadaya qaadanay xarimadii isagaa naga bixiyey wuu diiday inaan ka bixiyo wuxuu igu dhacdaa noo martiya Mustafa ka warran baan ku wuray Allaahu naxariistay sida aad sheegaysay sida uu barnaamijka uu ka sameeyey iyo si ka daran ayuu uga warramay wuxuu ku matalay Allaahu naxariistay Mustafa Haaj Nuur inuu ahaa dayax iyaguna ay ahaayeen xidiga yariir oo ku agwareegay taasna waa tusaale kale oo sida kaa aad ugu aad tilmaantay oonanba kula dhegaystay dhimashadii barnaamijka uu ku sameeyey Allaahu naxariistay mid waa example ka duwan ama waa tusaale ka duwan marka waad garan kartaa halka uu magaranaysa waxa uu intaa ii raaciyay adigu adigoo garan kara suxuuf iyo shaqadan ku dhex jira adiga iyo cameraman-ka iyo inta idin la shaqaysa waxa uu yiri Mustafa marka uu Allaahu naxariistay ee BBC da ay ka wada shaqayn jireen hadii uu soo galo studiyaha oo ay ka harsantay wax 10 ama 20 ama 15 mariri oo programka ama barnaamijkaas ama war wuxuu doonaha ahaaday la sii daynaya waxa uu Mustafa ahaa ninka keliya ee ku dhaca dhammaantay marka la isku kaayo jabeeyo
in uu isaga oo aan soo diyaarsan uu galo oo barnaamijkaasi uu si toos ah u bilaabayo annagu wuxuu yidhi maalin ama laba cisho ka hor ayaanu sii qaadin jirnay hadduu baro recorder uu yahay oo aanu magaranaysaanu markaas si toos ah u dhacay oonu sii jilcin jirnay ku dar soo abiba oo afka lagu wuxuu yidhi afarteedaasu kaliya taanu ahayn mar b b c da gebigeedaba afarteedaas unbaa maaragtay ka shaqaynaynay markaa mustafa wuxuu ahaa nin aan hibadiisu aanay caadi ahayn runtii oo cabdilaahi xaajina sidaa barnaamijka adiguba aad tilmaantay ee dhashadiisi ka diyaariyey iyo tanu aniga ila wadaagayba wuxuu ahaa nin aan maaragtay aan kaga baqaylin oo aan la malayn karin sida hadalka u dara waxaa kaloo isna dadka kulley insha allah aad la kulmi doontana ha ka mid noqdo siciid aadan cige oo agaasimo dhowaanahan iyo muddo horeba ka ahaa radio hargeysa siciid markuu mustafa xaaji nuur ka sheekanay wuxuu yidhi mustafe marka uu diyaarinayo barnaamij uu samayn doono wuxuu yidhi nin aad mooddo in uu barnaamij ka cabsi badan ka qabo ayuu ahaa istuudiyaha marka uu galana ibni aadamka ugu saraaxad badan ee ugu balaaqisan ee ugu gudbin badan ayuu almacna maxuu yahay yacni cabsidaa uu sheegaya waxa weeye barnaamijkani miisaanka uu leeyahay iyo culayska uu leeyahay qof doonaya inuu gudbiyo ayuu ahaa waxa kaloo imika dawaaba iska yaraadeen baan umalaynayaa oo rekoordhadii lagu dhegeysan jiray xataa ma jiraan waxaan cajilad in badan ku hayay in badan mustafa xaaji nuur eebba hawnaxariisto iyo saliban daara farshe alla hawnaxariisto iyo nin kale oo markaas imaanadii soomaalida ugu hor dhoofay ahaa barnaamij gooyaha laydhaaba sheegaya barnaamijka mustafa sida uu u erey bixinayo iyo sida uu qaadqaadayo marka hore wuxuu iska dhigayaa nin aan xog badan ka haynin arrimaha fanka waxaa cusbeed beriga oo soo baxday heestii sabab kale ah moodi oo ay qaado hibe maxamed laakiin markaa waxaa kama ku qaadaya maxamed mogani kale yidhaha barnaamijka gooyaha wuxuu soo odhanayaa toddobaadadan waxa ayna ruuxday oo soo baxday heesta la yidhaahdo sabab kale hamoodin bal hadda heesta aynu gorfaynaba odhanaya deetana ninka siimaankii isagu aqoon badanba uma laha heestan iyo seetay waxaan aad u jeclaystay markaas weliba marka cajiladu ay soo gashaan warbaahintana yacnihii aan socod barad ku ahaa sida uu ninkaasi wax u gudbinayo marka dambu soo qaadanaya sadaro iyo biidad ka mid a heesta markaasuu ugu leeyahay mitqaanaa timahaaga sagalka midabkaaga sagalka sima roob lamoodiyo sanqarar kugu yaal suuraddaad oo qura ma siisteen adduunyada haddii ay sinaato isagii afqarsha waxay isleeyihiin qof bili aadmiya ma ka suuro gashay in adduunyada o dhan mataqaanaada deetna mustafa wuxuu leeyahay way ka qiimo badan tahay oo heestani sida maxamed cali kaariyo sameeyey uu muujinayo wax iska yeelyeeliya kuma jirta jacayl dhab ah oo xeel dheer ayay ku timid aan hoos markaa ugu dhaadhacno cabdijaamacow idaacadda radio hargeysana waan maqlay adoo ka hadlaya waxaad markaa ururinaysaa wax alla wixii xog ku saabsanaa ninka la yidhahdo mustafa xaaji nuur sidee lagugu soo gudbinayaa oo halkee la soo marinayaa intee leg baa laga yaaba buuggaagu inu qaato adigu haddaanu iminka qiyaasno inkasta oo sida naloola shaqeeyay saan xogta u helo ay ku xidhan tahay wax laibrariyahoo diyaarsanina aanu jirin dalkana dal burburay oo waxaa burbur ka soo kabtay wixiisina ay filiqsan yihiin ilaa london muddo dheer bay ku li qaadan doontaa oo markaa xilli ma cayimi karno laakiin insha allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu maaragtay xawli ku soconno oonu cid kasta oo aanu arrintaa u daba fadhiisan karnana aanu u daba fadhiisanno marka emailkayga ayaan idiin soo gudbin doonaa wixii xogaad heshaan emailka waa tahay kulley hoosta barnaamijka ayaabu raaci doonaa oo farsamayaqaan ama kamaramaankeena barnaamijka axmed jaamac baa raacin doona emailkaaga isagoo qoran dadku waa arkaan marka waxa weeye dadkiina waxaynu u sheegaynaa marka in wixii ay hayaan intooda ilbaxa ahe aadka u taqan emailka iyo caynkaas ay halkaa kusoo gudbin karaan intooda kale fariimaha telefoonada kusoo gudbin kartana iyana aynu u sheegi doonno dad kale aynu xigan doonno ee hargeysay nala jooga waxaa ka mid a rofesor maxamed rashiid sheekh xasan oo dr maxamed rashiidna way soo wada shaqeeyeen isna waxaan ku tali jiraa insha allah in aydin isaragtaan oo aad kala war qaadataan deetana waxa isna rashiid mustafa xaaji nuur oo isna inala jooga oo hargeysaba degan dadka inala shaqeyn doona ayuu ka mid yahay cabdi waa kaaga mahad celinaya markaa waxaan dadweynaha markaa
kacodsan doonaa in ay inoo soo gudbiyaan wixii xog iyo macluumaad ay ka hayaan allahu naxariiste suxufi ruug cadaa siyaasi mustafe xaaji nuur oo astaamaha warbaahinta soomaalida ka mid aha. Aad iyo aad aad baan ku mahadcelinayaa. Maxaa kalad fariina intaa ku daraysaa? Waxaan ku darayaa hortaadaa dhameeyey abiibo, intaas baa ah intii gundhiga u ahay. Waxa keliya oo aan doonayaa inaan intaasi ku laro dhanka fankaad xoogaa soo qaato. Maraanu sheekaysanay fanaanada hadda Mareykanka ku nool ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal, cidii fanka ku ahayd sabab inuu ku soo biirtay istafuuxa, saasay ii sheegtay. Marka waxay tidhi isaga oo ka amaamule Radio Hargeysa ayaa la iigu soo dhiibay waraaq taaniyada walaashay oo la guursaday. Markaan xafiiskii ugu soo galay, waxa uu markuu waraaqdii gudoomay, waxa uu ii arkay inaan aniga ku dhowdo fanaanad noqon karo. Sida uu ku ogaaday lama garanayo Mustafa, laakiin hibadii Ilaahay siiyey ayaa hogaamiyaykamid ah. Marka may ahayn fanaanad hiyigana kuma yahay, sababtay ku timid bataan shaqada. Marka markii ay wuxuu dhiibay kooxda, waad ogtahayo Radio Hargeysa laga wadaa jiray kooxda iyo fanku iyo warbaahintu way isku jirtay. Kooxda Radio Hargeysa ayaa la oran jiray, wixii lagaa teatrkuna ma dhisnay. Beerta Xurriyadda iyo meelahaas inay fankooda kusoo muujiyaan. Kadib imtixaan buu ka qaaday Shankaroon imtixaankii baa laga qaaday, way gudubtay. Saasay waxay ku noqotay fanaanada weyn. Marka waa ninka soo barbaariyey laalaabka webiyada waatay, iyo heesihii macmacaanaa iyo aad iyo aad heesihii ay kuba yimaadeen heese aad u badan sababna sulkii waxgag wax badan oo kalena kale weyn heli doonaa iyo xog dambe oo soo gudbiyey. Aad baan kugu mahadcelinayaa, ilaahay kula galab qabto qoraalka aad samayn doonto insha allah. Annana warbaahin ahaan wixii nagaga soo beegma insha allah sida ugu wanaagsan baan u qaban doonaaaadbaaaadiyo aad baan idinku mahadcelinaya daawadayaal. Barnaamijkuwada intaa haynoo jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.